madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay shir guddoonka cusub ee golaha wakiilada Soomaaliland ee maanta ku soo baxay doorashadii ka dhacday magaalada Hargeysa. Kulan uu la qaatay guddoonka kadib ayaa madaxweynaha Soomaaliland uu u mahadceliyay isaga oo sheegay in maanta ay tahay maalin taariikhi ah maadaama lagu guuleystay inay si nabad ah ku dhacdo doorashada. Waxa uuna sheegay in doorashadani ay sidoo kale niyad-jab ku tahay dadka uu sheegay in ay cadow ku yihiin Soomaaliland. Waxa uu ugu baaqay guddoonka cusub ee golaha wakiilada Soomaaliland inay waajibkooda shaqo si wanaagsan u gutaan. ugu dambeyn madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahadceliyay xubnaha cusub ee golaha wakiilada Soomaaliland iyo cid kasta oo qayb ka qaadatay inay si nabad ah ku dhacdo doorashada guddoonka golaha wakiilada Soomaaliland. intaas waa hambalyadii maanta waxaan leh waa maalin Soomaaliland faanayso anoo magaciina Soomaaliland hadda ku faanayana cadowga Soomaaliland waxaan leeyahay Soomaaliland halkaasay gaadhay. Soomaaliland cadowga qura ka soo horjeeda ee maanta xamar isla rafaraya waxaan leeyahay iyo inta af Soomaaliya ku hadashaba waa daawareysiin Soomaaliland dimuqraadiyadda ugu furfuran iyo tartanka ugu adkaa iyo qaranimada inay u midaysan tahay oo qof walba Soomaaliland qaranimada ilaalinayo cadowga Soomaaliland iyo inta lugta jiidaysa ha ku cibro qaadato. waxaan hambalyeynayaa shacabweynaha Soomaaliland ee codeeyay ee maanta u taagnaa ee dhegta taagayay dhammaantii waan hambalyeynaynaa. waynu guulaysanay, tallaabo hore u qaadnay, qarankana waynu wadaynaa, Ilaahayna guushaayna gaarsiiyo. Zakariya Cusmaan Cabdi, Zeki Soomaali, warbaahinta City.